السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومان مدى شرفت لي مش اسكو تيمد وحنا كوسو دويننا سلطان له ان اخيار له ان اولاد قمل له وحنا هلكا او تاغنا ان ان كوسو دوينو ان قلالكن محشموا ان ادم بره دعاله او ان ماجورتي ليدر ان كينيا احنا ان بيغا لغا سو دورتو غاريسا سو وحنا لنا قلالكن كوسو دوو منيابلس مينيسورا waxaa farxad weyn noo ah inaan Minnesota ku soo dhaweyno gudoomiyaha baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ah nin siyaasi ah oo geeska Afrika laga yaqaan Kenyana door weyn oo ma aragtay siyaasadeed iyo hoggaamineed ku leh aad iyo aad baan ma aragtay anigu faraxsanahay inaan ma aragtay ku soo dhaweyno Minnesota iyo North America waad maasantii آدم بره او سياسين تا روغ عداغا لساقاري آد ايا آدنا اوغا سو دلالي يعني مسؤوليات دي ايا حلكي لساري اسلام مركاس احنا آدم بره دعالي رير بره دعالي وارير حر ايا دب وحكا دالكا كينيا شرف وين كله اس اناغو روحانو نصيبو ايا لاني inaanu maanta ku soo dhaweyno gurigayagii aanu ku noolayn annagoo gacmo furan walaalnimo farxad ku soo dhaweyneyna waana u jeedaan gabdhihii yaryarka ahaa jacayl inta looga qabo inay ubixii qoorta u geliyeen waa markhaanti ma doonto sidaas weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magac wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo dhiirranaan iyo geesinimo muxuu ahaa aad iyo aad aanu annaguna dhegaha iyagu faraxaystaan markaanu codkiisa maqallo ama dadku ay soo doortay iyo Kenya guud ahaanba ka ah dayax sidiisa uga muuqday aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa waana mahadsan yahay aad baan u aqaanaa nin fiican oo dhalinyare aad yacni dadka yacni magaciisii ka shaqeeyo ahaa aad buu mahadsan yahay وأن كان شغله قبته إلا هذا نما كبر قبل مديره إذا عادوا كل هاللي جري يعني آد بقول ده قال لي أريمها سوماليا أريمها كينيا ده كي سكوح ريب وكم دها مركه يعني وسوده وين آدن سوده وبن كلنا هاي تورنتي عاو فرحة ده لما كوا بكريه ولا لكي آدن برد عالي سيد أضياء شو بقول شيئا ركع داعا سياسي كا كينيان كا ومدة سوماليا دنا ملك استو يتشوكان أي قنان kuwa ugu dhib badan ee jooga qaxootiga waa ninka habeen iyo maalin u taga aadan barad ducaale waxa weeye aqlabiyadda baarlamaanka Kenya xisbigaas ayuu wuxuu u yahay majority parliamentiga ninka heysta weeye gudoomiyaha ma aha xoogaa waxa rabaa adeerada inaan saxo marka aadan runtii iyo eheladiisa intaba aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maanta haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga degan state-kan runtiina waxa weeyaan madax badan baa noo timid laakiin madax isaga oo kale weli nooma imanin waxa weeyaan nin ka warqaba dhibaatada dadka iyaga haysata Soomaaliyeed waana ku soo dhaweynaynaa haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo caawa aad halka ku wada arkaysid wajiyadooda soo dhawo walaal macaan qeyb baana ku rajaynayaa iyo waqtiga yaroo aad nala joogtid inaad nala raaxaysatid insha allah Mheshimiwa Duale kwa niaba ya Wakenya hapa Minnesota tunakukaribisha Minnesota hapa ni nyumbani we have a larger community of Kenyans who are eagerly waiting for you so karibu sana we'll make you feel at home so again thank you for coming asante assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale waxaan u maleynahay aqoon badan baan soo leenahay yaraanteen waan isla soo kornay runtii aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay ree Minnesota maanta inuu halkan inoogu yimid isagoo ma aragtaa ah xisbiga Jubilee isagoo u ah ma aragtaa aqlabiyadda baarlamaanka aqalka aqlabiyadda baarlamaanka marka waxaan leenahay soo dhawaaw runtii waxaad u timid dadkaadii oo aad ku jecel oo aad in badanna aad wada sheekaysan doonaa بسم الله الرحمن الرحيم
وحن ما هذا وين في علينا يا جالية دا سوماليات دكان ودكان مراكين خاصة هان من يابوليس وحن ودكان إماذي يمجال ذا وحن إماذي سنة كلا بدي يكون إيو سجالكي يعني إماذي مركب وحنا حلبان دكمله دوج لقى صدورتي هذا وحن إماذي مر لبات ود مهات سنتين ميلان جوجنا با سوماليا دا جال سوماليا دا والغو فانا خاصة اجي جوجان ودامادان يوروب كا ايو نود اميريكا وحالو فانا وحاو ايو اني مدامادا اي موجيان وين اي اغادان اني ودن اي كاي مادين او قارد افريكا اي قيبو هقاتان عاو مركا فرصد وين اي فرح وين اي ايتهاي بارك الله جسور الويسين إن شاء الله وحن أمرنا يا جاري إذا أنت دمنا بري برد مومن لشوجينا وان تشندونا إن لا تشدوا وياه إني وحملة ديا وياه وإني أمد الصومالي ذا حد إيو وقت قدام بوا فيتشر كإن لقت ليه وشيء مهمة ملة شوجام بو مركز سود وهذا وان ما سنتي ويسود الويسين And my friend from Kenya, thank you very much. I was in New York for 2-3 days, and I think I'll go back there, and hopefully the president will come on Tuesday to attend the UN General Assembly. Asante sana. And anigo matelay dalinyaro da Garis, iyo business lady of Minnesota kunol, and waxaan mahad u celinaya intan oo ummad isku imaatin aadan bar ay soo dhaweeyaan. مركا waxaan idin sheegay habeentan baa xaflada weyn oo aadan lagu soo dhaweynayo waxay ka dhici doontaa hotel karamada oo bloomington ku yaalo address kana waxa weeyaan 2300 american boulevard marka maad sanidina ilaahay qeyb ahays